magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanaya dadka la sirxayo. Raxme Cabdi Maxamed oo arrintaasi ku dhacday ayaan wax ka weydiiyey bal arrintaasi iyo waliba sidii ay u qabsatay. Waxay sheeko ku bilaabantay markii hore guriga ayaan joogay, dhar been maydhay, dabeetana way timid. Waxay igu tiri anigoo saa fadhiya halkaa iga taabato, igu tiri habar yar waxaan ahay masaakiinad baahan, marka maxaad igu caawin kartaa? Kabacdigana waxaan ku ri cid waa inuu waalidi ma joogto. Markaasaan ku ri cunto bay igu tiri nooc wax cunto oo la cuno guriga mu yaala maya, baan ku ri kumaana samaysan saaka guriga qureec. Kabacdigana waxay igu tiri waxaan ku ri baris qeyrin hadaan ku siiyo ka waran waa caadi, igu tiri haye waan siiyey sufur baan usoo daray waan u dhiibay. Kadibna dharkii iyo wixii baan u guray oo waxba garan guda waqtigiiba waxaan garan waayey goor aliyo gooran bedelmay. Dharkii iyo wixii aan u guray oo waxaan ka jawaan ugu guray anigoona xijaab aan xidhay qoyan ana raacay. Kadibna noo halka taagnay noo hadii baan wada raacnay aniga iyadii iyo afar nin iyo xabad kale oo naaga. Marka kadibna saracnay guri bay geeyeen, gurigii markay geeyeen albaab qol ka mid ay fureen albaabkii qolkii weynay fadhiiseen, qolkana waxa jooga laba hablood oo kaanoona ku xidhan yahay. Kadibna ana way fadhiiseen, dhiigana way iga qaadeen, irbadna way igu mudeen, kadibna waan tagnay. Markaan tagnay waxaan maxay meel ban igu dejiyeen, marka halkan kaalinta ayna gaafina koornaha la joogay igu dejiyeen iyo gabadhii baa inay inta soo lugeeya. Intaan soo lugeeyna intaanan halkii lagu ballansanaa intaanan gaadhin ayaanu miyumiirkayga soo noqdan wax kala gartay. Kabacdigeedna waan ka baxsaday xaafad baan ka galay, xaafaddii baa dabeetana anigana ay garatay, aan isku sheegay, kadibna xaafaddii baan sidii ku joogay, xaafaddeedana igu timiday. Cabdiraxmaan Maxamed oo Dawaa waxa uu ka soo jeedaa qoyska Raxma. Waxaanu isaguna iga waramay arrintani iyo markii ay maqleen waxii ay tallaabo qaadeen. Waxaanu tagnay saldhigga Koodbuur, waxaanu ku nidhi waraaq noo qor, talasamta noogu qor ah inay noo fududeyso arrinta GBRS-ka sina loogu haga moobilka dhacaya ee naagtaas gabadha yar oo qafaalatay. Deetana waxaa dhacday in qoladii aynagu dhahdeen CID-da taga, CID-da baanu tagnay. CID-dina haddana booliska dib oos ku hay turtuureen runtii. Booliska waxay dib noogu soo celiyeen Koodbuur, waxay nagu dhahdeen Koodbuur u tago halkaasoo arrintii halkaa maraysa. Ayaa nasiib wanaag markay saacaddu ahayd ilaa labadii duhurnimo ilaa labadii rubuc meelaha markay ayaa nala soo hadlay. Markaasuu nu yidhi maydanka inantan dhalay, haa annagaa dhalnay, kii kale ay soo gaadhay. Waa halkay meeshu waxa weeyaan iskuulka amaano la yidhaahdo ee galbeedka magaalada ku yaal, kontroolka galbeed ee magaalada, koonihiisa shishinin la yidhaahdo ina Sheekh Nuux, ninkaasaa deetana oo halkaa degan. Waanu tagnay annagoo yaacayno ilaa tobaneeye gaadhiya oo dadkii dee xaafada eriyadan deganaaye oo dee Birmada. Markaanu tagnay inankii islaantii iyo inantii iyagoo gacanta ku hayaan ugu tagnay nasiib wanaag. Waanu tagnay deetana waxay tiri islaantan atribuud aanaa dhalay, waa islaan afka reer xamar ku hadlaysa oo meemeeya, iminka waxay ku xidhan tahay CID-da. Annagu waanu soo qaadnay inantii iyo islaantiiba, waxaanu keenay CID-dan toos ugu keenay xarunta CID-da Hargeysa. Halkaasay iminka ku xidhan tahay gabadhii, islaantii ku xidhan tahay, inantiina waatan way wareysteen, baritoolna way, waanu si aanba qaadayna kiiska waynu dhahday maanta waa Jimce, saasaan ku kala nimid. Laakiin waxa weeyaan waa arrin halisa arrintani. Sidii anagu waxaan doonaynay CID-da markii aan saa u keenayba waxaan wax dhacdaa cajiib ahayd in markiiba laga hawlgalo oo macal gurigan inanta lagu baaray. Inantu waxay sheegtay gurigoodan in markii noohada halkan lagaga qaaday guri isla Koodbuurtanuna oo guri weyn oo bangalaa oo macal dad shaybaadhistii ay joogaan oo dhiigaga qaadaya oo macal caruur kale ay joogaan bay noo cadaysay imika wareysigeed aad ka arkaysaan. In arrintaa de markii anagu CID-da inanta saa ugu warantay naagtana naagta reer Koonfureedka shaqay ay tahay inay isla markiiba dhaqdhaqaaq sameeyaan anagu dowladda, waxaanu sidii dowladdu wadanka faraaga soo galiyay wax dhaqdhaqaaq ilaa maanta jimcaha lama sameeyo waxba. Marka in arrintani Soomaaliya uu ku soo noqnoqonaysay muddooyinkii u dambeeyey, fariintaad waalidiin badan halkan dadka waxaan u dirayaa, dadka waxaan u dirayaa inay Hargeysa waa guryo waaweyn oo fiilooyina oo cid garanay cid aan la garanayn, in guryaha waaweyn la karaynayo ee dadka laga karaynayo aynaan garanayn, in layska wada baaro dadka jaararka oo qolo walba guryaha waaweyn ee dadka laga karaynayo ay la socdaan xaaladda guryaha ka jirta. Waxaa hubaala oo say gabadhaas noo cadaysay in guri la geeyey gabadha oo lagu shaybaadhaya halkaa oo caruureen in lagu haysta qaar ka mid ah xataa ayayna taasi cadaysay imika. Marka waxaan u soo gudbinayaa shacabka Soomaaliland in dadka la jaarka ah ee aan la garanayn ay la socdaan oo xogta u soo gudbiyaan
شعب كسومالان يا هرتني إتا بدن كعودة وحان الشعب كشيغان سيدا قويس كنبا حتى شيغان إتا بدن دعوت دودو كد بيان عيدة مدى بيليسكا كواسي وانا يونا هرو قسو جوابين بلسي تلفيشة كيستار ايا عيدة مدى بيليسكا سيوا هرتني وحوغا ويدية اسكو ديي نوماني سورتا قلين باتري كوسار محمود تلفيشة كعالمي كيستار هرقيسا